madaxweynaha dowlada federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha jamhuuriyada midoode ee tanzania marwasaamiye sulux xasan ayaa wadahadal ku yeeshay madaxtooyada magaalada tara salaam kulankani ayaa diirada lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo in la iska kaashado dhinacyo badan oo ay ka wada faa-iideysan karaan labada dhinac dhinacyada ay labada dal isku afkarteen inay ka wada shaqeeyaan ayaa waxaa kamid ah سياسة دا دفاع أريمها بالشدعة في ماتكا وحبار شدا بيرها دالحيسك يدامان أريمها إسكاشي قود إلا بدا دال أي, اي وداغي كران مدحوين حسن شيخ محمود أو كم هد عليا دوركي أي تنزانيا كقادة تاي سماليا يناي كوبير اسكاشي القبلاتكا إسكاشيغة دقالها أي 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 سي inay tanzania tusaale lagu dayan karo u tahay wadamada afrika intooda badan marka loo eego dhinacyada xasiloonida siyaasada wadajirka umadeed iyo amniga waxaana uu soo dhaweeyay is-afgaradka labada dhinac ee iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dal waxaa sharaf iyo fursad qiimale i ah inaan halkan joogo maantay magaalada darusalaam ee dalka tanzania سيئن هذا النهرُ نوهر ومرين تحرير كلب جيسود كاها يود لحيا دادك ايغا ايا دالك ايغا ايا دالك ايا دادك اينا ولا لاها نهاي اي تنزانيا وحان جعلان لهاينا نوغم ولا شي مر ومدحويني سامية سلوح وحسن ايا شعب كريات تنزانيا سو تبديرانِ تديران ايا مرتي قلين تهير كيدو سرية اي نو سميين ايا آد ايا آد ايا دو مهسنتيين أحنا ولا شيء دقالي <applause> جاه سامية هذه أنا وقع عسنا هاي وده هذل كنا اللي بيجي كهاء مانتا رونا هانتي وحن إسلام ملك نا قدر بمهمة وين الدون إنه إنه ينحو تنه سينو كرو وقع إنه إسكاش جنا ولا علمه وحن رباينا ندي حقيقيه إن دولة دي ذا أنت هاي إن لشقة يسد تنزانية سل الله روم ريو أمني كقبل كا إسكاش جا سياسة هي حرير ما عن لنا soomaaliya oo si guulla u dhammaystirkay barnaamijka dib u habeenta dhaqaalaha iyo deyn cafinta ay la waday bahwadaagta caalamiga ah ee dhaqaalaha sida i m f sidoo kalena guul muhiim ah ka gaartay qaadida xayiraada hubka ee mudada saarneed dalkeenna iyo ku-biirista bulshada bariga afrika waxa ayna siinayaan fursado waaweyn oo aynu ku gaari karno yoolalkeenna muhiimka ah xilligan isku tiirsanaanta caalamku ay lagama maarmaanka tahay sidoo kalena ay taagan tahay hubantila-aanta siyaasadeed iyo dhaqaalaha adduunka ee sii xumaanaya iskaashigeenna adag iyo daacadnimo wada shaqayntu waa waddadana gaarhsiin karta horumar waana oo faa'iido u leh labada dal soomaaliya iyo tanzaniya waa inaan si wadajira uga faa'iidaysannaa fursadaha gobolka iyo kuwa caalamka islamarkaana aan si wadajira uga gudubnaa caqabadaha taagan marwa madaxweyne waxaan doonayaa inaan kaaga mahad celiyo adiga iyo dowladda iyo shacabka dalkaaga taageerada joogtada ah ay u muujiyeen madax banaanida iyo midnimada dhuleed jamhuuriyada soomaaliya kadib iskudaygii sharci-darada ahaa ee dowladda itoobiya ay kowdii janaayo laba kun afar iyo labaatan heshiiska sharcidarada ah kula saxiixatay gobol ka mid ah dalka soomaaliya oo la yidhaahdo somalilan go-aankiinan taariikhiga ah waxa uu caddayn u yahay sida tanzaniye ay uga go-an tahay ilaalinta madax banaanida dhuleed